kulanti wacan daawadayaal halkan waa janaalkeenna dabagalka wararka kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka qodobbada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a maxkamadda gobolka banaadir oo xukun adag ku ridday gebdhihii caanka ahaa ee barta tiktoga haddaba xukun noocee ah ayaa ku dhacay gabdhahan faahfaahino ayaan idinkaga haynaa khasaaraha ka dhashay weerarkii xeebta liido oo kordhay iyadoo saacadihii la soo dhaafay dad badan ay u geeriyoodeen dhaawacyadii ka soo gaaray weerarkii liido qodobada kale ee wararkeenna waxaa ka mid a dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo qaaday tallaabo ay bogaadiyeen dadka shacabka iyadoo saraakiil iyo askar badan loo xihay weerarkii xeebtaliyada ay ka geesteen kooxda al-shabaab haddaba tallaabo noocee ah ayaa laga qaadi doonaa saraakiishan iyo askartan warkeenna ayaan idinkuga haynaa al-shabaab iyo ciidamada dowladdana waxay ku dagaalameen duleedka magaalada muqdisho faafaahin ku saabsan dagaalkaasi ayaan idin haynaa sidoo kale turkiga oo etoobiya kala hadlaya khilaafka ka dhashay heshiiskii is-afgaradka ee somalilan iyo itoobiya caalamkana waxaan idiin haynaa iiraan oo shaacisay baaritaanka dilkii ismaaciil haniya iyadoo warbixin cusub laga soo saaray iyo xiisadda iyo cabsida ka jirta bariga dhexe oo aad u sii xoogaysanaysa maraykankana waxa uu ballanqaaday inuu difaacayo yahuudda wararkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan waa axad afarta agost fadlan sabskribe sar youtub keenna oo furo gambaleelka si wararkeenaad ula socoto u diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi mar kale kulanti wacan oo wanaagsan aan ku bilaabo warkeenna maxkamada gobolka banaadir oo xukun ku riday gabdhihii tigtoogleyda ahaa ee caanka ahaa maxkamada gobolka banaadir ayaa maanta xukun ku riday sagaal gabdhood oo ka mida dhalinyarada isticmaasho baraha bulshada kuwaas oo mudooyinkii u dambeeyey u xirnaa ciidamada booliska soomaaliya maxkamadda ayaana ugu dambeyn xukun ka soo saartay dacwadda loo haystay gabdhahan oo caan ka ahaa barta tiktoga waxaana ka mid ah sihaam tahliil nashaad nalka sacdiye galmudug iftiin model aniso anjeli iyo farxiyo zona dhammaantooda waxaa lagu soo eedeeyey kicin dadweyne hurinta dagaal sokeeye iyo faafinta anshax xumo sida ay horey u sheegtay xirlaalinta guud ee qaranka sidoo kale dacwadda oo dhammaysatay heerarkeeda kala duwan ayaa ugu dambeyntii maanta waxaa xukun ka soo saartay maxkamadda gobolka banaadir ceedaysnayaasha oo ka koobnaa sagaal gabdhood ayaa toddobo ka mid a lagu xukumay min lix bilood oo xabsi ah halka laba gabdhood oo ay maxkamadda dib ugu celisay xorriyaddooda kadib markii lagu waayay wax dembi ah sidoo <mimics> kale waxaa jira dhallinyaro kale oo weli xiran isla markaana ay socoto <mimics> maxkamadeyntooda kuwaas <mimics> oo loo haysto aanshax xumo iyo aflagaado iyagoo isticmaalaya baraha bulshada gaar ahaan aaladda tigtoga howlgalka ka dhanka ah dhallinyarada baraha bulshada ayaa soo bilowday bishii mey <mimics> waxaana lagu soo xiray dhallinyaro badan oo ku sugnaa magaalada muqdisho adaleyn xooggan ayaa sidoo kale ka dhalatay xariga dhallinyaradan maadaama ay yihiin kuwii ugu caansanaa tigtoga waxaana dadka intooda badan ay qabaan in la suuliyo dhaqanka ay wadeen ee qabyaalada ah kaasi oo kicinaya bulsho nabad ku wada degan magaalada muqdisho qeybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan markana khasaaraha ka dhashay weerarkii xeebta liido oo kordhay warbixin cusub oo kasoo baxday dowladda soomaaliya ayaa lagu sheegay inay korortay khasaaraha dhimashada iyo kan dhaawaca ay ka dhashay weerarkii ay jimcihii al-shabaab ku qaadeen xeebta liido ee magaalada muqdisho wasiirka caafimaadka soomaaliya cali xaaji aadan oo faahfaahiyey tirakoob ay samaysay dowladda ayaa xaqiijiyey inuu aada u kordhay khasaaraha islamarkaana dhimashada ay gaartay soddon iyo toddobo qof halka dhaawacana uu gaaray ilaa labo boqol afartan iyo toddobo qof oo la geeyey isbitaalada muqdisho cali xaaji ayaa tilmaamay dhaawacyada boqol soddon iyo toddobada qof dib loogu celiyoy guryahooda kuwaasoo ay fududeyd xaaladooda halka kuwa kalena weli lala tacaalayo xaaladooda caafimaad sidoo kale wuxuu dadka ay xaaladooda liidato wasiirku ku sheegay in ay yihiin kow iyo toban qof halka kuwa bukaan jiifka ah ee isbitaalada weli ku jira ay yihiin lixdan iyo afar qof waxaa kale oo uu intaasi kusii daray in weli uu socdo gurmadka ay dowladda u fidinayso shacabka isla markaana dhaawacyada culus loo qaadi doono dalka dibaddiisa weerarkii liido ayaa waxaa lagu beegsaday dad shacab a oo u badnaa dhalinyaro kuwaasi oo ku sugnaa xeebta liido ee degmada cabdicasiis waxaana qaarkood ay waxyeelo kasoo gaartay qaraxa kuwa kalena toogasho iyo dagaal ka dhacay halkaasi ayay waxyeelo kasoo gaartay shaka xooggan ayaa ka dhashay qaabka weerarkaasi uu u dhacay iyadoo dowladda soomaaliya ay ilaa iyo hadda tallaabo deg deg ah qaadin dabagalka wararka ayaad naga daawanaysaan fadland subskribe saar youtube keenna oo furo gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto warar kale ayaa soo socda goordhow markanna saraakiil iyo askar loo xiray weerarkii xeebta liido دولة فدرالية الصومال يأيأ ايه قادة اللعب علو سوري حرير توار كي قصارها بدن اللي يجي جمعه كله عي حبت اللي يدا مقدس كاسي القلاي دت بدن أو شعب أو كسر نهر كاسي رئيس الوزراء الصومالي حمزة عبد بره أو بقضي إثبات لك دكفر أو لتجيء دعوة يذوق بدن أيكور بحجي تلعب هذا أيقادي دولة عون حقيقي للسوري حرير لما أذكرتي يسرق كيشي قبل سنين أمني ايه عاج حبت اللي يدا waxaan qaadnay tallaabooyin deg deg ah oo la iskula xisaabtamayo dad badan oo la tuumayo oo ay saraakiil ku jiraan ayaa xihan baaris kalena waa ku jirnaa waxaan rajaynaynaa in aan qaadi doono tallaabo deg deg ah oo dhinaca ammaanka ayuu yidhi xamse cabdibarre ra-iisal wasaare xamse ayaa sidoo kale dhaawacyada uu booqday u rajeeyey caafimaad deg deg ah wuxuuna ballanqaaday in xukuumaddu ay garab istaagi doonto shacabka sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in al-shabaab markii lagu jebiyey goobaha dagaalka ay bilaabeen beegsiga dhallinyaradii ahaa indhaha iyo mustaqbalkii dalka kuwaas oo aan siyaasad shaqo ku lahayn si nabad ahna ugu caweynayay dalkooda waxaa kale oo uu hoosta ka xariiqay in falkan uu muujinayo in aysan lahayn diin dhaqan iyo akhlaaq midna una taagan yihiin dabargoynta shacabka soomaaliyeed ra-iisul wasaaraha ayaa guud ahaan dadka soomaaliyeed ugu baaqay in ay sii xoojiyaan garab istaaga ay u fidinayaan ciidamada iyo hay-adaha ammaanka si loo ciribtiro shabaabka gobolkooda sii dhacayo ee u taagan gumaadka dadka soomaaliyeed dhinaca kale ra-yisul wasaaraha ayaa intii uu booqashadiisa ku guda jiray wuxuu la kulmay qaar ka mid a dadka ku dhaawacmay weerarka waxuna warbixin ka dhagaystay maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka isaga oo u muujiyey taageero iyo garab istaag ugu dambeyn wuxuu ku ammaanay ciidamada ammaanka doorkii ay ka qaateen badbaadinta iyo caawinta shacabka ay waxyelada soo gaartay gebagabada wararkeena ayaan daawadayaal ku sii dhownahayey markana al-shabaab iyo ciidamada dowladda oo ku dagaalamay duleedka muqdisho waerar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo u dhaxeeyey kooxda al-shabaab iyo ciidamada ammaanka ee dowladda oo ka dhacay deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada muqdisho dagaalka ayaa yimid kadib markii al-shabaab ay weerar gaadma ah ku qaadeen saldhigga deegaanka ceelasha biyaha ee gobolka shabeellada hoose waxaana xigay dagaal toos a oo sida ay inoo sheegeen dadka deegaanka khasaaro uu ka dhashay ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee weerarkan ka dhashay iyo dagaalka xigay oo muddo kooban socday maadaama ay ahayd xilli habeen ah xog badanna aan la heli karin sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga ee ku aadan weerarka al-shabaab ay ku qaadeen saldhigga deegaanka ceelasha biyaha oo dhaca waddada dheer ee xiriirisa muqdisho iyo afgooye xaalada ayaa ah hadda mid degan waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada ammaanka ay haatan howlgalo amni xaqiijin ah ka wadaan aagaga lagu dagaalamay waxaana ciidamadu ay baadigoobayaan xubnihii weerarka soo qaaday inta badan al-shabaab ayaa weeraro gaadmo ah ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa admis ee ku yaala gudaha dalka waxaana badanaa ka dhasha khasaarooyin kala duwan weerarkan ayaa kusoo aadaya saacado un kadib markii weerar lagu hoobtay ee ay kocda ka fulisay magaalada muqdisho kaasi oo lagu beegsaday shacab ku caweynaya xeebtaliido gabagabada ayaanu soo gaarnay turkiga oo itoobiya kala hadlaya khilaafkii ka dhashay heshiiskii is afgaradka ee somalilan iyo itoobiya wasiirka arrimaha dibadda turkiga hakan fidan ayaa waxa uu booqasho ku gaaray caasimada dalka itoobiya ee adis abaaba halkaasi oo uu kula kulmay ra-isul wasaaraha dalkaasi abi axmed sidaasi waxaa sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee turkiga safarka oo lagu tilmaamay mid shaqo oo qaadan doono dhowr maalin ayaa waxa uu sidoo kale fidan la kulmay dhiggiisa etoobiya taye ataske salase booqashadan ayaa waxay sheegtay turkiga in ay qayb ka tahay dhexdhexaadintii ay dowladda turkiga ka dhex waday wadamada soomaaliya iyo etoobiya kadib khilaafkii ka dhex dhashay labada dal ee ku aadanaa heshiiskii is-afgarad ee etoobiya ay la gashay somalilan sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee etoobiya turkiga waxa uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin khilaafka kala dhexeeya soomaaliya iyo xaaladda gobolka war lagu daabacay buggo ex ee horay loo ohan jiray twitter ayaa isna lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda turkiga iyo abiy axmed ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal waxaa jiro kulamo kale oo loo madlan yahay kuwaas oo dhex mari doono wasiirka arrimaha dibadda turkiga iyo dhiggiisa dalka etoobiya bilowgii bishii juun ayaa waxaa magaalada ankare ee dalka turkiga wada hadal ay sida dowladda soomaaliya sheegtay foolka fool inuusan ahayn uu dhexmaray wasiirada arrimaha dibadda etoobiya iyo soomaaliya si ay u bilaabaan qorshe diblomaasiyadeed oo looga gol leeyahay in la xaliyo xiisada ka dhex taageen labada dal labada dhinacba waxay xilligaas isku raaceen inay kulan isku madalsan yihiin mar kale gudaha ankara marka taariikhda ay gaarto labada bisha sebtembar bulshada caalamka ayaa waxay bogaadisay doorka ay dowladda turkiga ka ciyaarayso oo ay ku kala dhexgelayso labada dal waa soomaaliya iyo itoobiya inta uu joogo gudaha itoobiya ayaa waxaa la filayaa wasiir fidan inuu wada hadlo horumar ku siyaadin karo kulanka dhexdhexaadinta ee soo socda inuu la yeesho itoobiya kulammadaasi ayaa sidoo kale waxay ku saabsanaan doonaan arrimo ku saabsan xiriirka labada dal dowladaha turkiga iyo itoobiya ayaa waxaa ka dhexeeyay xiriir soo jireen ah oo soo bilowday kun sagaal boqol sagaashan io lidii ka hor inta aan la aas aasin jamhuuriyadda turkiga sidaasi waxaa sheegtay wakaalada wararka turkiga ee anodolo itoobiya ayaa meel muhiim ah uga taalla qorshaha turkiga ee afrika safaaradda turkiga ee etoobiya ayaa waxaa la aas aasay sanadkii kun sagaal boqollabaatan iyo lidii halka safaaradda etoobiya ee turkigana la aas aasay kun sagaal boqol soddon iyo saddexdii sida ay sheegtee wakaalada anodolo xilligaasi wixii ka dambeeyey ayaa waxaa sarakac uu ku yimid isweydaarsiga ganacsiga waxaana sanadkii lasoo dhaafay uu gaaray daqliga labada dhinac wax isaga iibsadeen saddex boqol afartan iyo shan milyan oo dollarka mareykanka ah turkiga ayaa waxa uu sheegay inay qorsheenayaan shanta sano ee soo socota in dhaqaalahaasi gaaro hal bilyan oo doolarka maraykanka ah turkiga ayaa ka mid ah afarta dal ee ugu sareeya marka e, la eego maalgelinta tooska ah ee dalalku ku sameeyaan etoobiya madashii ganacsiga turkiga iyo etoobiya ee bilowgii sanadkan ka dhacay istanbul ayaa waxaa soo xaadiray toddobaatan shirkadood oo itoobiyaan ah e, iyo labo boqol iyo e, konton shirkadood oo turke ah toban sano kahor markii madaxweynaha turkiga erdogan uu cagta soo dhigay muqdisho isagoo ku tegay booqashadii ugu horreysay ee hoggaamiyo uu ku taga soomaaliya ayaa waxay taasi indhaha caalamka usoo jiiday xaaladda daran ee bini aadannimo ee ka jirtay dalkaasi markii uu sare u kacay xiriirka ganacsi ee u dhexeeya turkiga iyo soomaaliya waxaa lagama maarmaan noqotay in la helo qaab badeecooyinka turkiga lagu keeno soomaaliya waxaa abuurmay shirkado badan oo dhanka tasiilaadka iyo alaabaha sidii lagu geyn lahaa soomaaliya ka shaqeeya wasaaradda macdanta iyo tamarta soomaaliya ayaa bishii julaay ee aynu soo dhaafnay waxay dowladda turkiga la saxiixatay heshiis shidaal qudis ah kaasi oo saddex xirmo oo shidaal ah idan loo siiyey dowladda turkiga in ay qodo kadibna soo saarto gabagabada ayaan soo gaarnay markana iiraan oo shaacisay baaritaanka dilkii ismaaciil haniya iiraan oo shaacisay baaritaanka dilkii ismaaciil haniya ilaalada kacaanka iiraan ayaa sheegay in saaruuq meel dhow laga soo tuuray goob aan sidaas uga fogeyn guriga martida ee tehraan koox ka tirsan militariga iiraan ayaa sheegay in gantaalka uu culayskiisu ahaa toddoba k ji ama kilogaram una sababay qarax xooggan oo ay ku dhinteen haniya iyo ilaaladiisa arbacadii la soo dhaafay ilaalada kacaanka iiraan ayaa israa'il ku eedeeyey in ay naqshadeeyeen oo ay fuliyeen howlgalka balse israa'il kama aysan hadlin geerida haniya wargees laga leeyahay dalka ingiriiska oo lagu magacaabo daily telegraf ayaa baahiyey in haniya lagu dilay bambooyin ay qolkiisa ku xireen wakiilo ka tirsan hay-adda sirdoonka israa'el ee musaad iiraan ayaana been abuur ku tilmaamtay weerarkaasi iiraan ayaana been abuur ku tilmaamtay wararkaasi iyadoo soo xiganaysa saraakiil iiraani ah wargeysku wuxuu sheegay in laba ka mid a wakiilada muusaad ay galeen guriga martida oo ay walxaa qarax ku xireen saddex qol iraaniyiinta oo daawaday muuqaalada c c t v-ga ee howlwadeennada ayaa sheegay in labadooda kadib dalka ka baxeen kahor intii aanay qarxin bambooyinka meel ka baxsan iiraan wargeeska new york times ayaa sidoo kale sheegay in haniya lagu dilay walxaa qarxa oo qolkiisa lagu dhex qarxiyey isagoo sheegay in lasii aas aasay labo bilood ka hor laakiin lama xaqiijan karoo sheegashooyinkan laakiin mas-uuliyiinta xamaas ayaa sheegay in haniya uu horay u joogay isla guriga martida waxa uu ilaa shan iyo toban booqisho ku tegay iiraan tan io markii uu noqday madaxa xafiiska siyaasadda sannadkii labada kun toddobaiyo tobankii ilaalada kacaanka iyo dowladda iiraan ayaa lagu tilmaamay in ay ku guuldaraysteen sugidda ammaanka waxaa la xiray tubaneeyo sarkaal oo ka tirsan ilaalada kacaanka iyadoona lagu sameeyey shaqo joojin sida ay wariseen si new york times si kastaba qaabka uuu dhintay haniya iiraan iyo xamaas labaduba waxa ay wacad ku mareen in ay u aargudi doonaan ururka xisbulla oo iiraan taageerto iyo kooxda siyaasadda ee lubnaan ayaa sidoo kale wacad ku maray inay ka argoosan doonto israa'el mid ka mid a taliyaashooda ugu sareeya fu'aad shugri ayaa lagu dilay weerar ay israa'il ku qaaday lubnaan ugu dambeynna waxaan eegaynaa daawadayaal macluumaad la xiriira xiisadda iyo cabsida ka jirta bariga dhexe kadib dilkii ismaaciil haniya xaaladda bariga dhexe ayaa tan iyo xilligaasi ahayd mid aad u kacsan iyadoona indhaha caalamka ay ku sii jeedaan jawaabta la filayo in iiraan ay ka bixin doonto wararka ayaa sheegaya in israa'il ay heegan gelisay dhammaan ciidamadeeda lana kordhiyey saacadaha shaqada ee ciidamada iyo weliba kooxaha gurmadka deg dega ah xafiiska ra-iisul wasaaraha israa'el ayaa mar sii horreysay sheegay in israa'il ay u diyaargarooday maalmo adag oo soo socda wadamada reer galbeedka ayaa muwaadiniintooda kala baxaya dalalka lubnaan iiraan iyo israa'el waxaana xusid mudan in inta badan diyaaradaha rakaabka ee reer galbeedka ay hakiyeen duulimaadyadii ay ku tegi jireen israa'il sababo dhinaca ammaanka ah dadaaladii diblomaasiyadeed ee ay horkacayeen mareykanka iyo ingiriiska ayaa u muuqda kuwo aan midho dhalin kadib markii ay iiraan ku adkaysatay inay waajib tahay inay ka aargutaan israa'il taliska ilaalada kacaanka iiraan ayaa sabtidii shalay soo saaray natiijada baaritaanka ee qaabkii loo dilay ismaaciil haniya hogaamiyihii ururka xamaas madaxweine ku-xigeenka koowaad ee iiraan moxamed riisa arif ayaa ay sheegay aya ay in iiraan ay ka go'an tahay inay si buuxda u garab istaagto buu yidhi shacabka falastiin ee dulman islamarkaana ay gacan ka geysato xoraynta magaalada qudus ee ay israa'il xoogga ku haysato warbaahinta caalamiga ah oo soo xiganaysa ilo sirdoon ayaa tebinaysa in aysan iiraan ka waaban doonin inay maalmaha soo socda weerarto israa'el wallow aan la aqoonin nooca uu aargoosigooda noqon doono warbaahinta ayaa sheegaysa in, aya in ururada xisbullah ee lubnaan ka dagaalantay io xuutiyiinta yemen ay ka qayb qaadan doonaan jawaabta ay iiraan kaga argudan doonto faragelinta lagu sameeyey dalkeeda iyo dilkii hogaamiyihii ururka xamaas ismaaciil haniya dhinaca kale maraakiibta dagaalka ee mareykanka ee xambaara diyaaradaha dagaalka ayaa kusoo wajahan gobolka si israa'il loogu gacansiiyo in ay iska difaacdo weerarka kaga ka imaan kara iiraan bentagoonka mareykanka ayaa sheegay in washington ay xoojin doonto difaaceeda gobolka kadib hanjabaadaha iiran iyo xulafadeeda gobolka sida xisbullah xamaas iyo xuutiyiinta wasiirka difaaca mareykanka loyd austin ayaa saxiixay in maraakiib dheeraada oo ay ku jiraan kuwa waxburburiya loo diro gobolka kuwaasi oo soo ridi kara gantaalaha balaastikada kuwa kuruushka iyo weliba diyaaradaha droniska ah isra-el ayaa lagu eedeynayaa inay dembiyo dagaal ka geysanayso khaza tobankii bilood oo israa'il ay duqeymo aan kala soc lahayn ka waday khaza ayaa galaabtay nolosha ku dhowaad afartan kun, kun oo dad rayda iyo dhaawaca boqol kun oo kale dagaalkan ayaa gobolka iyo dunidaba ka abuuray caro xoog leh iyadoona ay bulshada caalamka diidan tahay qaabka ay israa'il u waddo dagaalkeedan oo gebi ahaanba baalmarsan xeerarka caalamiga ah ee bini'aadantinimada iyo tan dagaalka si kastaba ha ahaatee cabsida sii kordhaysa ee haatan la muujinayo ayaa ah in jawaabta iiraan ee ka dhanka ah israail ay noqoto mid aan xadidnayn warkii aad ka daawanayseen janaalkeenna dabagalka wararka waanaga intaa ad ku mahsantihiin daawashadiinna fadlan subskribe sar youtube-keena oo furo gambaleelka si wararkeen aad ula socoto intaa ku kulmeeno wararkeenna soo socda nabadgelyo